qofkii oo dadkii waday baan ka mid ahaa laakiin maanta inaan wax caddeeyaan rabaa qofkii oo wax wanaagsan ee dadku inay istoortaan berihii deegaankeenu ku doorannay xisbiyo sharciga ayaynu samaysanay laakiin maxaa ka dambeeyey dadku waxay yidhaahdeen cabdulqaadir iyo madaxweyne siciid cabdullaahi dee maxaad ku heshiiseen maantaan sheegaya waxaan ku heshiinay anigu waxaan rabay xildhibaan inaan noqdo isaguna waxaan rabay inuu madaxweyne noqdo laakiin xabad baa timid maanta waxaan u kaaftoomay dadweynahayga inay qof iyo inay socon karin anigu dadweynahaygaan u tanaasulay xildhibaankii waan ka tanaasulay madaxweyne siciid waxaa laga rabaa inuu xabadda dhigo oo dadka u tanaasulo maadaama 5 sano u soo shaqeynayay u tanaasul dadkaaga anigu sidaan u tanaasulay danbeena waxay dantii waa socon weydi waxaa soo haray isimada puntland iyo cubaasha puntland iyo waxdaradka dabcan meeshii dadku aadi lahaayeen ininkaa laynaga rabaa inaad jeexdaan maanta xisbiyaa wax la weydiin karin xukuumaddan wax la weydiin karin cid kalean tala lahayn waxaa rabaa insha allahu tacaala halkaa inay ka socoto oo dadka aan la majara habaabin oo xabad iyo mushkilad iyo dhilasho iyo dhaawac iyo mushkilad aan lagu abuurin waxaan rabaa halkaa in hadalka uu ku soo gabagabeeyo shirwa maanta wuxuu joogaa meel fiican shirwa wuxuu u baahan yahay doorasho silmiya oo nabada oo uu ku tartamo